Panelkeena ciwaankiisu waxa uu yahay The Power Connections for Business Growth. ciwaankaas aan kula fakuri doonaa haddii la yiraahdo insha Allah. Panelistayaasha waan ugu mahadcelinaa soo ajibitaankooda. ugu horreyn su'aasha koowaad waa maxay xiriirka ka dhaxeeya kobaca ganacsiyada? magacaygu waa Khayriye Maxamed Maxamuud. haddaan su'aashaas inaan ka jawaabo isku dayo, horta waxay u baahan tahay xiriirka ka dhaxeeya ganacsiyada si kobac guud loo sameeyo cilmi baaris dhab ah ay u baahan tahay. waxay u baahan tahay kow horta in la ogaado maxay ganacsiyadu Soomaalidu ay iskula shaqeyn laayihiin si ay u kabcaan ayay u baahan tahay. laakiin si guud inta ganacsiyada ku jirnay ama aan dad tababaraynay waxaa jira horta dadku kalsoonida wax kasta oo la qabanayo ganacsiyada dadka iskale iyo dadka la rabo inay wax ka dhaxeeyaan horta kalsoonida intrustiga la dhiso. waxaa jirta kalsooni darro baahsan ayaa jirta oo laga yaabee sababta kalsooni darrada ay u jirtana inay meesha ku jirto idan u baahan in la baaro maxay dadku isugu kalsoonaan laayihiin. Soomaalidu waa dad aad ugu fiican marka la yiraahdo interpersonal and human relations skills, dad aad ugu fiican waaye. aaday u fududahay qofka Soomaaliga in qof kale oo Soomaaliya uu barto. daqiiqad baan isku baranaa, maalinta dambe guryaheena waa isku imaanaa, maalinta dambe laba qof oo Soomaaliya haday 24 saac ka badan isla hadlaan, they know everything about themselves, way ogyihiin. laakiin ganacsi markay noqoto walaalkii xataa ma rabo qofka la dhashay xataa ma rabo inuu u sheego details badan. marka trustiga waa midda koobaad waxyaabaha ay u samaysmi laadahay. midda labaad waxaa waaye wax la dhaho enabling environment, bay'adii suurto gelin lahayd in connections ay dhacaan si ay u koraan. and I think waxyaabaha arkaan hadda ay bilowday hadday hore u socdaan waxay meesha ka saari doontaa in dadku isku hadda caawa intan wadada isma baran lahayn. environment yani qof walba business buu rangareeyaa, qof walba wax business la xiriir uu rangareeyaa. marka dadku way mashquulsan yihiin, time ma hayaan, environmentka isku keeni lahaa korin lahaa. ta saddexaad waxay tahay exposure-ka intee qof oo Soomaali ah oo businessyada hadda leaderska ah baa helay external exposure ama helay inay arkaan maxaa adduunyada kale ka socda in real life. macna dadka safray wadamada badan tagay wax badan ayaa fikirkooda iska soo bedelayo. tusaale yar haddaan soo qaato wadankan la dhaho China, qofkii tagay uu ogyahay China ma jiro business kamilan ma jiro. China company kasta wuxuu soo saaraa one activity oo ka bida sector dhan kamid ah. tusaale ahaan hadda anaga haddaan tusaale yar soo qaato businessyada aan samayno waxay u badan yihiin sales, waxaan soo iibinay ama adeegyo, warshado ma lihin. laakiin iyaga dharka kaliya marka laga hadlaayo wax kasta oo dharkaas ku saabsan shirkad gooniya soo saartay. biin yar marada ku xiran shirkad baa soo saarta, marada shirkad gooniya, tolmaha shirkad gooniya. laakiin qofka ganacsadaha ah ee Soomaaliga tusaalahan hadduu ama ciduu rabo ha noqday China taga dhar soo iibsanaya wuxuu u tagayaa dukaankii ama moolkii dharka lagu iibinayo. now qofka moolkan iskale ayaa la xiriiraya intaasoo ganacsi. ma dhacdaa Soomaaliya? ma dhacdaa. tusaale ahaan haddaa u baahanahay tiimka Premier Bank waxay ka hadlayeen adeeg ay hayaan iyaga oo in iyaga laga soo doontay ay tahay. haddii maanta assessment la sameeyo waxaa la heli karaa kambaniyo Soomaaliyeed ama kambaniyo aan Soomaali ahayn laakiin adeeg Soomaaliyeed haya oo adeegaas dalka Premier ee haysa meelo kale ka raadinaya, ka cost badan, ka time badan. marka iyadana exposure-kana wuu yar yahay. waxaa kaleetoodo aad u yar oo ugu dambeyn aan kusoo gabagabeynayaa shay muhiim ah oo la dhaho governance, maamulka. wax kaste systemska iyo policieska guud ee dalka dowladda iskale. marka waa sidee xiriirka ganacsatada rabta inay fikirro waaweyn qabato iyo dowladda waa sidee? waxaa jira number 1 kalsooni darro ganacsatada iyo dowladda dhexdeeda. waxaa jira weak systemska dhankii governance-ga iyo dowladnimadii oo weak ah. waxaa jira intellectual property iyo la baqayaba oo hadda personally dadka dhan haddaad wareysatid survey yar haddaan samayno 90% ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka fikirada haya way ka baqayaan bangiyada inay u doontaan maalgelin, way rabaan inay deyn u doontaan. dhahaan shaqadan aan wadaa deyn isii, laakiin ma jiro qof Soomaali ah oo ku dhiiran kara fikirkan aan wadaa inta dhaho presentation dhammaystiran jeediya bangi u tagay ma jiro.
maxaa yeelay waxay u noqonaysaa trustigii waxaa cadaymo loo helay fikirro inta la geeyey la qaatay marka trustiga taasna maxaa ka hortegi karo dowladnimada intellectual property-ga inuu qofka fikirkiisa registration number u samaysan karo diiwaangelin karo loo ilaalinayo berri markii uu kii bankiga joogay ama kii wax uun ay dhacaan qarad lagu sameeyo inuu dacwoon karo marka the whole ecosystem ama architecture-ka guud ee business-ku uu ku kori lahaa hadday human-ka ahayd iyo hadday policies-ka ahayd baa horta wadankan wax badan ay ka dhiman yihiin waxaa kusoo gabagabeynaa waxaa jirta mahmaah caan oo la dhaho build people build business horta dadka in la dhiso dadku ayaga ayaa wax qabanaya marka in dadka la dhiso oo inahaas laga dhiso business growth-ka horumari karto amaasanta waa tahay aad u mahadsan tahay waxaan siinaa baan listaxiga Mr. Diblaawe soo dhawo waa maxay xiriirka kobaca ganacsiga bismillaah awalan magacaygu waa Cabdisalaan Diblaawe waxaan ka socdaa kambaniga Tawaarik ICT horta inta badan ma sha Allah walaasheena bidhaamisay ama cadeysay wadankeena ma lahan sida cad ama muuqato isku furnaansho ganacsiga haday mar engineers Cabdullaahi siyaasi ka hadlay waxaa caawinaa waxaa isku xirnaa ganacsatada marka meeshaas waxaa ka garan karnaa dhowrkii 10 sano ugu dambeeyay in la soo fahmo in ganacsatada hal meel isku keeno la baraarujiyo la dhaho so you guys you can work together fikir isdhaafsada this and that taawata ganacsiga markii la bilaabo qof walba gaashaan oo gala ana hadda ganacsi yar aad bilaaway cabsiyaaba igu jirta hadaa markii la dhahay ganacsatada yar way fail grow immediately hadii laakiin aan u tago nin iga khibrad weyn oo intaasan ganacsi ku jiray hadaa isdho alle wax ma weydiisaa waxa ka cabsi qabaa inta yar oo meesha ii saaran inuu hirigsisto oo qaato taasna marka networking isku furan ma jiro dhanka dawladana marka aadno ma jirto na pure strategy oo saamaxayo labadan ganacsi ama ganacsatadan ahaada mid yar mid weyn mid dhex intaba wax saamaxay in insha Allah taala iscaabi doonaan ma jirto qof walba iska furana dawladda ruuxida waxa laga yaabaa inay u sheegaan ganacsiga noocan inuu yahay laakiin biri lagu arko nooc kale asigoo furan marka waxa wanaagsan istiraatiijiyada horta ko in la dejiyo ganacsatadana la dhaho you guys help each others istiraatiijiyada isku sheega nidaamka isku sheega wixii tartan xalaal waaye oo furan yahay taas oo marka waxaan rabaa inaan siiyo walaalkeen Mr. Cawaale soo dhawow maxaynu ku qeexi karnaa waa maxay kobaca ganacsiga dabcan in networking ama collaboration oo jiro waa wax aad u muhiim ah waxaana ka dhawaajiyay walaasheen khayriya iyo engineer Diblaawe inta badan kaliya waxaan rabaa experience-ga aan business muddada badan ku jirnay aan ka aragnay inaan ku daro laba qodob Soomaalidu horta inta badan waxaad moodaa hankeenu waa yarya horta Soomaali wax jeclaan lahayn in hankeena la ballaariyo tiimka saaxiibada waxay ka dhawaajiyeen oo trust yarida iyo wax la midka kulli waxay ku dul wareeganay ambition-keena ama hankeena oo yar qof kasta wuxuu damac uga jiraa kan yar ama gabadha yar waxay wado way fiicnaan lahayd marka in horta hankeena oo aad u weyn yahay waxa kaloo iyadana jirta hanyaridu waxay abuurtaa inta badan Soomaalidu inay iska dhex shaqaysato badanaa shirkadeenu inta badan inay maaragtay heer caalami ay gaaraan way yartaa walow baryahan dambe muddooyinkii dambe ay jireen dad badan oo maaragtay arrimahaas kusoo dhiiranayo waana rajaynaynaa in arrimahaas aad u suura galaan waana arrimaha keento in annagu iska dhex ganacsano maanta adduunyada meelaha uga horumarka badan haddii aad tagto ganacsiga Soomaalidu weli sambuuski iyo baatiga ku dhex wareega waa baasho weli aan xaafadayna joogna marka waan jeclaan lahayn baasho inaan maaragtay hanka horta aad u baraarino qodob kale wuxuu yahay Soomaaliya hadda joognaa adduunyadii aydaas ka noqotay hal tuulo dadka Soomaalida waa jeclaan lahayn inay baraarugaan shirkado badan ama foreign investors ayaa suuqa soo galaalaya dadka business ka bartay way yaqaanaan asaatiidii sida Dr. Januuna waa joogaa jaamacadihii business strategy waxa kamid ah waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano alliance in la isku biiro la iskaalmaysto wana loo adeegsadana waxa lagu qeexaa inay tahay in looga hortago foreign investment-ga ama shirkadaha ka xoog badan markay dhaqaalaha tahay
iyo markay tahay infrastructureka in marka laysboorsado suuqa laysaga celiyo. laakiin hadda maanta ani sectoro Soomaali ka mid shirkad ajnabiya oo awood leh dhaqaalahan ka awood badan infrastructureka xoog badan dee Soomaaliya marka loo fiiriyo waxay awoodaanba inay u aqoonsadaan mararka qaar waxay la egtaabo cost yaroo maaragtay xafiisyadeeda xafiis ka mida bitikaashka ay ku bixiyaan. Soomaaliya marka 4 sano 5 sano oo ka shaqayn karaa asagoo u aqoonsanayo cost yaroo maaragtay oo meel si free ah ama maaragtay inuu qiimaha aad hoos ugu dhigo taasoo sababi karta marka in maaragtay marka arrimahaas aad ay muhiim u tahay in maaragtay hankeena aan inta ka balaarino. waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa researchka in lagu dhiirido siduu Cabdullaahi Siyaasad ay jeedinayo. waa run hadduusan jirin systematic ama maaragtay hiigsi oo qofku hiigsanayo ama muxuu ahay target uu leeyahay dabcan ma muuqanayaan waxyaaba fara badan ama challengeada ka gudbo ama halka uu socdo. marka kolley waxaan isdhihi lahay fadhigan laguma koobi karo howlahaas iyo kuwa lamida waxay u baahan tahay daraasado fara badan in laga shaqeeyo in lagu qabto. marka intaasaan kusoo koobaya waana mahadsantii. marka waxaan rabaa inaan siiyo panelistaha xiga Mr. Bishaar adoo ku bilaabay magacaaga saddexan iyo kambaniga ka socotid iyo sidoo kale noo qeexaya waa maxay awoodda xiriirka kobaca ganacsiga. alxamdulilah uma salaatu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. magacaygu waa Bishaar Maxamuud Cabdi waxaan ka socdaa Xadiid Industry Group. runtii waa u mahadceleynaa arkaan oo muddada ay jirtay hawsha haysa aad u kala duwan yihiin sidoo kale dad nooga habboonana meesha way fadhiyaan marka naga raalli ahaada. marka su-aasha haddaan hore u galo waxaan caawa meesha u fadhino waa B2B. markay B2B tahayna way ka duwan tahay markaad customer caadi aad raadinayso oo sida caadiga go'aanada waxay ka go'aan kambanigay ka go'aan. marka kambani markaad approach gareynaysid waa inaad fiiriso dadka cidda go'aanka iska leh. waxaa laga yaabaa in leadershipkii ay yihiin wuxuu u baahan yahay qaabkaad u approach gareynaysid qaab ka duwan qaabka kale caadiga. waxay u baahan tahay partnership xoog leh. mararka qaar waxaa laga yaabaa in businessyada qaar dadka ku xiran oo business to businesska ah inay u arkaan inay mar walba waxay u baahan yihiin ay la socdaan oo wax isdhaafsan karaan. laakiin waxa muhiimka waxay tahay mar walba inaad istaraatiijiyad qeexan aad ku wajihi kartid markaad rabto maaragtay business to businesska. waa tahay waa mahadsantahay Mr. Bishaar si fiican oo soo koobtay. hal su'aal oo waxaan rabaa dhammaan inaan idin weydiiyo. su-aashan waxaan ku bilaabaynaa walaasheen Mr. Khayriya. su-aashan waxay tahay haddii ganacsi Soomaaliyeed uu hal xiriir keliya mudnaan siin lahaa sanadkan hadda aanu joogno kee ayuu noqon lahaa waa maxay xiriirka mudnaanta siin lahaa ganacsiga hadda jira soo dhawow. bismillahi raxmaani raxiim anoo soo koobaya waxaan dhihi lahaa information ama warbixin. horta su-aal walba waxaa fiican wadanka ama dalkii markaas oo munaasib ku yahay ganacsigiisa in lagu dabaqo maadaama injineerka dhahay Soomaaliya kaliya ku dabaq waxaa isleeyahay abaayna dhahde dhanka oo informationka anaan waxaa dhihi lahaa in yani sida adayna injineerka Januuni iyo tiimka kale Cabdullaahi Siyaasi ka dhawaajiyeen in shaqaalaha ama dadka la dhiso si toos straight forward ayadoona laga hakanaynin la dheheen insaan way si full aqoontooda iyo tayadooda shaqo iyo galista suuqooda la hagaajiyo. that's all. waa tahay waa mahadsantahay Mr. Bilaawe. Cawaale rabaa inaan siiyo Mr. Cawaale. ganacsiga Soomaalida haddii la dhihi lahaa hal mid xiriir yani diiradda saaraan midkee ay ahaan lahayd midkay diiradda saari lahayn. bismillah waa mahadsantahay. kolley aniga waxaa isleeyahay horta Soomaalidu waa adagta aan isjilcino engagementiga iyo ka warqabka macaamiisha aad ay muhiim u tahay. weliba hadda daraasadooyin ugu dambeeyey adduunyada waxaa la sheegaa macaamiilku price iyo kaagama tagayo laakiin hab macaamilka waxbaa ugu badan. hadda anaga dhexdeena waa is arteen Soomaalida waxa ugu badan oo qofka Soomaaliya ka walwalo wuxuu ku weydiinaa niyo meel heblo ayaan wax ka rabaa wasaaradda Hiblaayo niyo ma iska daysid oo kale nin dhib badan jooga meeshaas. marka waxaan dheeraanay Soomaalidu ha isjilciyaano intaasaan kulley maarta aan ku dari lahaa. waayahay anigu waxaan dhihi lahaa waa kalsoonida sababtoo ah qofku markuu wax ka iibsanayo waxa ugu muhiimsan kalsoonida. marka qaara waxay kaaga baahan yihiin talo inaad siisid qaabku xataa after sale-kii saa u support garan lahayd. marka waxaan dhihi lahaa waa kalsoonida. su-aashan waxay toos ugu socotaa Mr. Cawaale maadaama dhanka bangiyada uu nagala joogo. ganacsiyo badan oo Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan u shaqeeya haddana ma helaan taageero bangi waa maxay sababta? bismillah kolley bunuugta waad la socotaan horta inta badan duruufo aad u adag ayaa lagu shaqeeyaa.
guud ahaan soomaaliyana marka la joogo financial sectorka sessions badan iyo culaysyo badan ayaa iska jira mar waliba. taas waa midda bannaanka iyo shaqada guud ee bunuugtu ay ku shaqeeyaan. inta badanna bunuugtu waa malaayga ama guud ahaan sectorkan financigu kalama maarmo ama maaragtay bulshada qeybeeda kale kama maarmo. waxaaba kaloo ugu badan waxay tahay businessyadeennu soomaalida haddaan nahay waa is ognahay koobi laablakac wax maaragtay inta badan riskiyo ay ka muuqdaan ayay maaragtay badanaa ku shaqeeyaan. waxaa kaloo iyadana meesha kusii jirto sidii haddaayay walaashayn khayriga ka dhawaajinaysay qaybtii regulatoryga laftarkeedu xoogaa wiigaa ka jira. tusaale bankigu hadduu maanta bishaar oo kale uu siiyo maalgelin aada u xoog badan real data oo bishaar incomekiisa dhaqaalihiisa intuu la egya meel oo third party ama daraf saddexaad oo ka generate garaysaa ma jirto. adiga waxaa ku qasban tahay deetada isagoo ku yimid ama akoonadiisa dhaqdhaqaaqiisa inay wax ku qiimayso go-aana ku qaadato. waxaa kaloo iyadana meesha kusii jirto oo regulatoriga u laabanayso haddii maanta ninkan culays ina dhex maro ama default uu noqdo aniga asaga yaana kala xukminayo. tusaaloo kale gurigaan ka reebay yaa iibinayo yaa maaragtay inta gurigii iibiyo intii aan kulahay iga jaro isagana intii siina still shuruucdaas iyo xitaa ma diyaarsanayo isle isagii aan ku qasbana inaa ku laabto wana xooli waad bixin la-adee gurigii maa iibisid wuxuuba iska soo jaraabo guriga hadduu masalan joogo 100,000 guriga 2 milyan uu joogaa xagga looma dhaaf karo. guriga haddii 2 milyan lagu helaayo hala iibiyo waa ogolaha asaga inaa barbariso ka daba wareegto ayaa ku qasbantaa. soo marka waxbaa ugu badan maadaama bunuugtii ayagu ay iswadaan banki wuxuu ku qasban yahay riskigiisa iyo shaqadiisa markasta inuu asagu ou aad isaga fiiriyo. sababta waxay tahay bulshadii ayaa waxa ugu shaqaynaysaa qaab la dhihi karo mararka qaar oo voluntary. saa la socotid bunuugta adeegyada ay qabtaan 90% waa free. wadamada kugu dhegan countrieskaaga caalamka iska daa banki bunuugta wadamada daris ka mid ah maalexaas waxaan weydiiyey statement wuu fiiriy wuxuu yiri wax lagaa rabaa $40 statementiga lay daabaco depositka lacagaa bixinaysaa wisdroolka lacagaa bixinaysaa talaab ka soo qaadaa lacag waa. wadamada qaarkood anugu meelaha wax ku baran jiray hadda ka hor ardaynimadeydii taleefon aan ku hadlo haraaga markaan fiirinayo lacagaga goys soo waxa sugu jiray dadku way yaqaanaan call duration waxa la yiraahdo jiro qofka markaan la hadasho meeshaan soo fuula baababka qofka intaasoo dagaaladaas intaas kugu jirto markaa qof la fiiriya haddaan fiiriya sintiyaga go-ay haddii aan richard sameeyo inkasta hadda anaan ugu bilaabatay soomaaliya faadku ama canshuurta lacagta yaroo iibsado waxay fuulayso lacag oo canshuura. soo marka waxaan ula jeedaa duruufahaas oo wax soo saarkii ama income generation uu yaryahay haddana dhankii kale regulatoryga iyo dhankii maaragtay ma xoogno. waana dareemi kartaa waxaa dhici karta hadda bashaar maanta inuu yimaado isagoo la dhaho bashaar maxamed cilmi isla berri waxaa dhici karta inuu yimaado isagoo maxamed cabdi xuseen la dhaho mana diidi karo dukumenti way keensanaa waxaa ka jira malaa ma dhihi kari. soo marka waxyaaba badan oo isku xirxiran ayaa jiro. waan jeclaan lahayn marka in jaalanjiyada noocaas hadday meesha ka baxaan marka bunuugta yaan fuustada loo soo riixin. adigoo laftarkiina amaanada noo dhiibateen aawadaad leedihiin moogta adigoo laftarkiina baash aan wada qiimayn markaa mahadsan. waxaan rabaa markaan inaan weydiiyo su-aashan dhammaantiin waaye walaashayna ka bilaabaynaa Mrs. Khayriya waa maxay talada ama recommendationska la wadaagi lahayd ganacsiyada si ay isaga saxaan dhanka xiriirka? bismillaahi raxmaani raxiim. horta waxaan ku afeefanayaa markii la rabo in tala la dhiibo inay tahay tala cilmiyeysan ayaa muhiim ah. dhinaca xiriirka horta ganacsiyada dadka waaweyn ganacsiyada meelo waaweyn ka gaaray haddaad la sheekaysato waxay kaaga waramayaan qaabka shaqaalaysiinta maadaama wadankii shaqo la-aan yahay dhallinyaradii aanay shaqo haysan qofku markuu business man yahay ama business woman yahay waxaa lagu qasbayaa inuu shaqaalaysiiyo koox ama adeero uu u yahay ama ay qaraabo yihiin. maxaa jira hadduu shaqaalaysiin waayo tolka waaba la qabsanaaba pressure lagu saaraa inuu shaqaalaysiiyo. haddii marka business leaderkaas aanu fahansanayn caqabadaha uga imaanayo hab shaqaalaysiinta shaqaalihiisa waa macaamilkiisa siduu ula shaqaynayo way kasoo bixi doontaa. bale waxaaba ka daranba
inuu dadkii uu shaqaalaysiiyey markay shaqadii qaban waayaan inuu shaqada ka saara haddana hawlay noqoneen waxaa la leeyahay hebel khayrlaawe waaye ganacsi weyn uu furtay dhalinyaradii reerka markaan u barinay uu shaqaalaysiiyey wax yar kadib uu iska soo eriyey ama saan uu sameeyey waxba laga yaabaa ninkaas inuu kaco uu iska xiro meeshaas maxaa jira community backlash ku imaan kara marka waxay u baahan tahay arrintaasaytii aad in looga fiirsado dhinaca shaqaalaysiinta marka la shaqaalaysiiyo shaqaalaha businesska ka shaqeynaya kadib si macaamiladii ay si fiican ugu adeegaan haddana in xaq dhexdooda loo sameeyo loo simo oo kalsoonidooda la dhiso marka waxaan kusoo koobayaa in shaqaalaha si fiican loo shaqaalaysiiyo oo process adag oo khibrad iyo aqoon lagu qaato markay shaqada soo galaan kadibna dhexdooda loo cadaalad sameeyo oo gabar aqoon-yahana aan la odhan mid tacbaana oo waxba waxin karin baa ku maamulaya la dhihin ee xirfadda la bahalkiyo insha Allah waa tahay maasantahay Mr. Khayriya Mr. Riblaawe soo dhawow waxaan rabaa recommendationskaaga ku aadan dhanka ganacsiyada meelaha ay tahay inay iska xoojiyaan labada qodob hore abaaya ku taageersanahay in la dhiso qaabka shaqaalaysiinta in la hagaajiyo iyo howlaha guud oo iisheeg kambaniga qaabka u socdo hal ka mid ah ku daray waxa waaye maadaama ka socdo kambani oo iisheeg digital iyo ICT solutions ganacsigeena Soomaaliyeed badana yani diiradda ma saaraan arrimaha oo iisheeg yani ganacsigooda ma ku halayaan digitalka oo aalada iyo kaliya waxay ku koobaan sidii waagii hore paper to paper la marayo inay click haato systematic haato ninka mudanaha kambaniga leh asigoo wadanka banaankiisa jooga la socon karo daily actionska maalinkaas dhacay report ka heli karo wax waa la fududeeyay taas inaan sameeyno iyo dhanka kale rightska oo shaqaalahan ayadan in xoog la saaro oo loo sameeyo badana awaadis wacyigelin Allahu musta'aan in oo la siiyo waxbarasho oo joogto capacity building iyo wixii kale markaas oo loo qoro alleela intaas dhigi karaa assalaamu calaykum kulli horta waxa ugu muhiimsan waxa waaye kalsoonida siday tiimkii ka horreeyay ay ka dhawaajiyeen in qofku kalsoonida dhiso waxaa kaloo jirto inuu jiro teamwork ama collaboration in la helo sidoo kale waxaa loo yaqaano baraan maartay boostiga inuu company ama institutionku oo iska dhiso sidoo kale inuu jiro sidii haddaa marka horena ka dhawaajiyey han ama ambition waxaa kaloo jirto Soomaalidu inta badan kuma fiicnin waxaa loo yaqaano after sales service qofka mar lugta ma soo galay wabilaa tawfiiq marka taalabtirkeeda 2026 la joogaa inaan marka horena qofka si loo soo xiriir lahay laga shaqeeyo marka dambana sidii loo hayn lahay ama loo wanaajin lahay laga shaqeeyo sidoo kale mar walibana waa ku celinaa waana aaminsanahay hanku inuuna ku koobnaan kambanigan benefitka yar ama revenue yar hadda la generate garina uusan aanin laakiin next 20 50 boqol sano hadda kadib inuu sii shaqeeyo generation by generation oo iska bedelo taas waxay suuragelinaysaa marka meelo badan ama angalis badan oo horumarin karo institutionka in laga fakaro marka wala intaasaan ku darilano tala ahaan waxaan ku darayaa aniga horta wada xiriirku shaqada wuxuu ka yahay 80% waxa muhiimka marka waxay tahay wada xiriirku mar walba waxa loo baahan yahay inuu scope yeesho tusaale ahaan marka departmentyada wada shaqeynayaan ama aad business kala la xiriiraysid waxa muhiim ah in uu jiro scope leeyahay tusaale ahaan 48 hours ama in jawaab laga heli karo waxa kale oo iyadana muhiim ah oo badana dhacayso qofku wuxuu ku xisaabinayaa marka koobaad uu ku soo waco ka qaban weysid marka labaad waxa laga yaabaa meeshaas kalsooniga ku dhimanayso marka arrinta soo jeedinaa waxay tahay ugu dambeyntii waxa ugu muhiimsan waxay tahay technology-da gaar ahaan ERP oo ah enterprise resource planning oo online ah oo live ah oo la isticmaali karo in technology-da xoog loo saaro si ay u fudaato wada xiriirkii waa tahay aad u maasantahay Mr. Bishaar khayrta guud ahaan waxaan ku soo gabagabeynaynaa baanalkeena caawa aad ay u mahadsan yihiin baanalistayaasha idinkana waa mahadsantiin dhegeysigiina qiimaha leh thank you all of you